nabadgelyo saaxiibiyael kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida khudabada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaalka ka socda magaalada laascaanood oo sii xoogaysay iyadoo markaasi deegaano hor leh iyo fariisimo cusub uu ku fiday ciidanka somalilan oo gacanta kudhigay maxaabiist s s c xare lagu soo waramayaa inay qaadeen talaabo argagax iyo naxdin leh kadib markii ay gowraceen qaar ka mid ah maxaabiistaasi hadaba xoogihii ugu dambeeyey dagaalka iyo weliba halka lagu gowracay oo warbaahinta laga qariyey maxaabiistani ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale daawad yal waxaan idinla wadaagi doonaa ciise s khaatima oo dagaalka weji kale u yeelay islamarkaana ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo weliba puntlan oo ciidankii ugu badnaa udirtay magaaladaasi iyadoo ka caraysan in xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankeeda gacanta lagu dhigay islamarkaana loo gudbiyey magaalada hargeysa ee xarunta maamulka somalilan intaasi daawad yaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad kusoo dhowaataan iyage offison aynu ku bilowna wararka naga soo gaaraya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxaay sheegayaan inuu sii xoogaysay dagaalka Uh, ka socda magaaladaasi kaas oo maanta mar kale dib ugu qarxay magaaladaasi dagaalka maanta oo ahaa mid ku cusub shacabka magaaladaasi ayaa lasku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyadoo somalilanna sida caadiyan baa lagu yaqiinay ay adeegsatay um, madaafiicdii ugu cusleed ee iyaali aagga goojacaday islamarkaana ahoobiyaal ay ku garaacday gudaha magaalada laascaanood warar kala duwan ayaa kasoo baxya dagaalka saaka ka dhacay ka laamaanta duleedka magaaladaasi iyadoo markaasi uu u dhexeeyay ciidamada somalilan iyo kuwa dadka deegaanka dagaalka uu ahaa mid culus ayaa ka dhacay aaga xirada qoojacad oo ay markaasi shalay iyo maantaba ay ku dagaalamayeen ciidamada labada dhinac wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka ay barbar socdeen madaafiic ay ciidanka somalilan la beegsadeen xarumo ku yaalla laascanood taasoo sii adkeenaysa xaalada magaaladaasi لبادا لنا عياسي دو كالقولك كالشاكتين دقاء الكمانة وحانا سومالي لنا يشاكتين اي قبطين دقاء محابيس ايو ولي بقادي دقاء الامركاسي لنا عا اس اس سي لقا قبصدين لنا عاق القرال كسو بحي وزارات داري مه قده اي مامول كسومالي لنا يو حلقوشا جين ويرا كساكا اي قادين كو حارق قحيساة بنتي لان عيدا كملتوري كسومالي لنا يسكن دفاعين ويرا كاسي ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaa fashilye iskuday weerar ay soo qaadeen kooxaha argagixisada iyo kuwa huwanta ee uu hogaaminayo maamul goboleedka puntlan ee soomaaliya dagaalka maanta waxuu ciidanka qaranka jamhuuriyadda kusoo hooyay guulo waaweyn ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulkaasi sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in xukuumada somalilan ay marwalba ilaalinayso xaba joojintii horey loogu dhawaaqay si aysan u fogaan dhibaatada halkaasi ka taagan jamhuuriyada somalilan waxay markasta ilaalinaysaa xabajoojinta ay hore ugu dhawaaqday ciidanka qaranka waxauu markasta ku dhowrsanaya dhibaato soo gaadha magaalada laascaanood e markale tiri wasaarada arimaha gudaha somalilan qoraalka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya ciidanka somalilan isagoo dhadhan xarumada bisha barakeysan ee ramadaan wuxuu hadana cid walba xusuusinaya inuu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dadka jamhuuriyada somalilan dagaalkan ayaa galay bishii labaad oo xiriid ah waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof dhaawaca inka badan kun qof iyo sidoo kale barakac ay sameeyeen dadka deegaanka haddaba arimaha dagaalka ayaynu weli ku guda jirnaaye somalilan waxay maanta dagaaki dagaaladii dhacay ku qabatay maxaabiist iyo xildhibaan katirsan baarlamaanka puntland iyadoo lagu soo waramaya in war naxdin iyo argagaxa leh ay markaasi kasoo yeerayaan maxaabiistaasi gacanta lagu dhigay ciidamada milatariga somalilan oo maanta mar kale dagaal culus la galay ciidamada deegaanka laascanood ayaa soo bandhigay ku dhowaad toban maxbuus ay ku qabteen dagaal maanta ka dhacay duleedka magaaladaasi somalilan ayaa soo bandhigtay ilaa iyo lix maxaabiisa uu ku jira faarax dalmar oo horey uga tirsanaa golaha wakiilada puntland kana soo jeeda magaaladaasi dalmar ayaa horaantii sanadkan iska casilay xubinnimada baarlamaanka puntland wuxuuna toos ugu biiray dagaalka ay dadka deegaanka kula jiraan

sida ay hadalka markaasi u dhigtay dhinaca kale hogaanka s c ee kusugan magaalada laascaanood ayaa iganaguula ka sheegtay dagaalka maalinta ayla galeen somalilan waxaana ay tilmaamayn dagaalku ah mid culus islamarkaana lagu jibiyay ciidamada war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidanka somalilan ay saaki weerar dhowr jaha ah kusoo qaadeen magaalada laascanood islamarkaana ay iska difaaceen xoogaga s c ciidanka xaqudirarka shacabka s c oo marwalba diyaar u ah difaaca deegaanka nafta iyo maalka shacabkooda ayaa dharbaaxo kulul ku dhuftay iskana caabiyey weerarada maleeshiyadu ay soo qaadeen ayaa lagu yiri warsaxaafadeedka hogaanka s s c khaatuma ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada somalilan ay caadeysteen duqeymo aan kala soc lahayn oo ila dhacayaan gudaha laascaanood kuwaas oo lagu beegsanayo goobaha dadweynaha weerarada ismaqiiqa ay marwalba soo qaadaan iyo duqeymahan kale sooca lahayn ay caadeysteen in guud ahaan magaalada iyo goobaha dadweynaha ay la dhaacaan waxay caddeen u yihiin sidauu maamulka hargeyso diyaar ugu ahayn inuu dagaalka joogsado yusirac iyo warsaxaafadeedkaasi hogaanka c c khaatum ayaa sidoo kale beesha caalamka iyo bulshada soomaaliyeed u caddeynaya inaanay marnaba weerar ku ahayn cid kale iyo deegaan kale toona balse ay u taagan yihiin inay duulaanka gardarada ee maleeshiyada somalilan ka difaacaan naftooda iyo deegaankooda sida wararka aynu markaasi ku helnay haddaba iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada s c ay ku dhow yihiin inay gacanta ku dhigaan deegaanka goojo caddo oo aftaliska ugu weyn ciidanka somalilan oo hadda ay ku hareereysan yihiin ciidamada s c inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in somalilan ay adeegsanayso madaafiic iyo hub culus si ay markaasi isaga durujiso ciidamada ss c ee kusoo dhawaaday magaalada laas caanood ayaa lagu soo waramaya in madaafiicdii ugu badneed ay ku hoobatay islamarkaana dad shacab ay halkaasi waxyeel kasoo gaartay goobaha sida gaarka ay ciidamada somalilan ay ubartilmaameysanayaan waa goobaha dadweynaha sida xrumaha caafimaadka iyo weliba goobaha ganacsiga ay dadka isugu yimaadaan inkastaoo shacabkii ugu badnaa ay ka barakaceen magaalada laas caanood isla markaana shacab farakutris oo guryahooda ilaashanaya ay halkaasi ku sugan yihiin iyo weliba dadkii deegaanka oo qoryaha wada qaatay isla markaana iska difaacaya gardarada iyo duulaanka lagu soo qaaday ee somalilan ay ku sheeganaysa in mar kale ay gacanta ku dhigayso magaalada laas caanood shacabka laas caanood iyo guud ahaan gobolka sool ayaa iska diiday somalilan inay mar kale ay ka taliso gudaha magaaladaasi iyadoo lagu soo waramaya in dagaalka maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogaysanayo islamarkaana Hor ciidamo horleh si iyo maleeshiyaad hubaysan si, ay ku biirayaan dhanka s c inkasto somalilan lagu soo waramay in ciidankii ugu badnaa ay keentay goojo cadde islamarkaana ay qorsheynaysa duulaankii ugu xooganaa oo mar kale ay kusoo qaada magaaladaasi balse ciidamada s c ayaa iyagu u diyaarsan in markasta ay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada maleeshiyada muuse biixi ee ku sugan deegaanka gooja cadde ee markaasi